أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فكذبوه فأهلكناهم، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب الثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتدركون فيما هاهنا آمنين، في جنات وعيون وزروع ونخل ضلعها هضيم، وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين، فاتقوا الله وأطيعون، ولا تضيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين، فأخذهم العذاب، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين، وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم، بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين، رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا، فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وهو كبلا بنا يا آيات بقول إيه صدن إيه سقالات وصورة الشعراء كمده وهنا سوقرنا عشر كان أفر بقول إيه سديتا إيه شنات أنقو كدحجنا صورة دلباتا إيه اللحات أنقو كدحجنا إلهي سبحانه وتعالى وحن وقصو ورهما يي عشر كان آيه ودن بيي نبي الله يهود إيه قوم كسير هير عادها وحيابه الإحمر آيه سيدي مركز الرسالة دي أيوة سهر جيستين يا سيدي نفكاس أو نسيحيي فعبنا إيسان وغصو قادن أيا إلهي نوغصو ورمي مركي واحو البو الشيغي وعيرا دين أنك وحا إسو كان يميدا إنا دن وعدي سو إيا إنا دن وعدين واحو حاوي هذا الكاغن كسو قادين مجرتو وحا أدقون نوعب سيقل لي سيدنا وحاوي وحيا بيه دادك ورأي بين أبوري جرين وي أما سواحاوي وحان أنه قصو غن هايو دقنا وعبادة الأوصان هي واحد كساء أنه سمعين أنه معاصدة أدوه هذا معاصدة كاللغة يسود نغير ريبيسي ضدك يهور الضبيعة هي عادة إلى هاجرين وي أنه من أنه إلى ذنك ولا عذاب أيه إلهي هو سبحانه وتعالى فكذبوه ويبيني نور إلهي عذابك مركز النبي الله هود أو أشياء ويبيني نور الله سبحانه وتعالى فأهلقناهم دبيد نوان وهلاق نور إلهي فكذبوه ويبيني نور إلهي سبحانه وتعالى أما النبي هو ذيبيني نوان لعليك الضمير هو بيرين تيسي إسكا دائمين فأهلقناهم دبيد نوان وهلاق نور إلهي الدنيا ذا أيان كو هلاقني دبايش أيان لو هلاقي ما ربضنا كصوة من ردنا كتقدونا ريح ذا ريح الصرصر هاد أيان لو هلاقي دبايل أو مركز قبوة أو صوت بضن أي هذي أو وحبيانا إيسان لسعونين وأتول إلهي سخرها عليهم سبع ليالي وثمانية أيام حصوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية مالين أربعة صبح هذا أيام الغب اللابي وبش الشوال إيسيديت كار سنتاي بش مركاسي وحاوي أواخر الشتاء أيين هذي مركي حقايق مركاسي وحاوي وغضن بيس لكن أدي ألا إلى هذا سحوق لسورة الحاقة وتقدونا فكذبوه ويبيني نوضح الله سبحانه وتعالى فأهلقناهم دي بنوان وهلاقني وأدونك أيان وكهلاق نوضح الله سبحانه وتعالى. إن في ذلك كاسر صوشيغي هلاق مركز لهلاقي قوم هود لهلاقي ورير عادة لآية آية أيا كسوغن وحل وعب رقاته وحك الصوء دعذا هو أدونك الصوء دعي آية أيا كسوغن وما كان من أهانين بوضعه الله سبحانه وتعالى أكثرهم بضن كوضو مؤمنين كوير رمي بضن كوضو نما إيسان رمينين إن ير أيا رمي سوء أقلية ونبي الله هود رمي سي
oo markaasi meel beera galeen weeye oo dabayl markaasi jilacsan uu imaayse markii cadaabkan uu socday waa la sheegaa markaasi waxay ahaayeen 4000 ay ahaayeen aleeyri laakiin dadkii intiisii kala ma aysan rumayn wama kaana aksarhum badankoodu ma aysan ahaayeen mu'mina kuwa rumeyay wa inna rabbaka rabbigaagu uu ilaahay subhanahu wa ta'ala lahu rabbigaagu al-aziz allahi ghaliba weeye ar-rahim allahi naxariista weeye ilaahay subhanahu wa ta'ala aziz weeyo kufaarta ayuu ilaahay subhanahu wa ta'ala beeniyay rasuulki ilaahay ayuu allah intiqaam uu ku sameeyay rahim weeye ilaahay subhanahu wa ta'ala mu'mininta ayuu koriyay allah subhanahu wa ta'ala halkaas marka waxa weeye qisadii nabiyuulaa yahuud iyo qoomkiisa aan uga baxnay qisadii kale intoodo waxa weeye ku xigtay oo markaasii nabiyuulaahi saalix iyo qoomkiisa reer samudahay ayaan ayagana halkan ka gelinaa waliba qisastaanu sidaas ay isugu wixgaantii nabiyuulaahi nuux hadii laga soo bilaabilaa halka kan weeye allah hadana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala kadabad way beenisay samuudu reer samuud almursaliina kuwii la diray ayay beeniso u dhahay ilaahay saacadda wax badan soo barnay ta'niisul ficligaanu bimacna alqoom weeye kadabad way beeniso u dhahay allah subxaana wa tacaala samuudu reer samuud almursaliina kuwii la diray ayay beeniso u dhahay ilaahay saacadda meel badan ku soo marnaa hadda mursaliin baa la yiriyo jamaca laga dhigay maxayle nebi saalix ayay beeniyeen haddii hal nabi la beenshana rususha dhammoo la beeniye ka dhiganta samuudka marka waxa weeye nabiyullaahi saalix qabiilkiisa magacooda weeye oo weliba markaasi samuudkaasu waa markaasi jad horoy ka soo jeedaan weeye qabiiladiiaa markaasi jadkaas lagu magacaabay caadkii labaadna waa la yidhaahdaa waa markaasi waxa weeye duriyadii waxay ka mid yihiin qolada tanu nabiyullaahi huud qoonkiisii reer caadahay duriyadoodii markaasi waxa weeye rumaysay oo dadkii markaasi muuminiinta ahayoo la koray nabiyullaahi huud la koray oo cadaabkii ayaga maaragtay ilaahay ka badbaadiyo muuminiinta ahay dadkii ay sii dhaleen oo gadaal dambe ka caasiyoobay waayo bani aadankaa saasaho waxa weeye dadka markii waxa weeye asalkoodu salaaxiyad uu leeyahoo dad saalixiin ay kasoo jeedaan waxaa suurtagala si min hadday soo joogaan dadkaasu inay halaabaan oy noqdaan dad markaasi mufsidiina ay noqdaan maxaa yeele ambiyadan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diraayo oo rasuul markuu tagaba oo markaasi waxa weeye mid kale la soo bixinayo dadkii markaasi waxa weeye rasuulkii hore rumeeyey daday dhaleen oo gadaal ka halaabay oo waxa weeye dadkii furuucda ahay ayaa markaasaa rasuul loo soo bixinayaa intii xumaa la halaagayaa intii soo harta ayaa dad sii dhalayo sii badanaya muddo fara badanay joogayaan dadkii haddana gadaalow kasii xumaanaya markaasaa rasuul la soo diraya marka dad waxa weeye xaalad waaxida iska laasimaayo ma badna marka allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala id waqti ayay beeniso u dhahay ilaahay mursaliintii qaala allahuma u dhahay akhuuhum walaalkooda saalixun saalix ahay walaalkooda hadda markii le xagga nasabka weeye maxaa yeele markaasi waa isku jadkaasay ku wada abtirsadaan weeye oo aclaha weeye nabi saalix cumriga wuxuu noolaa ilaaha ku cimi leh 280 ayuu noolayaa la yidhi isaga iyo nabiyullaahi huudna waxaa u dhexeysaa le hal qarni yaa u dhexeeyey dadkii marka sidaasahay qarni markuu soo wareegaba waxa weeye dadkii wanaagsanay waa la waayay dadku waa isbedelaya markasta waa isbedelaya ee dadkan weligooday saas ahaa jirin ay fiicnaayeen sii socomayso inaysan sii soconaa dhici karayso oo dadku markaasi wax badan oo markaasi ay la yimaadaan id waqti qaala allahum u dhahay u dhe ilaahay akhuuhum walaalkooda saalixun saalixa alaa tattaquuna suu cabsamaysiin waa sidii markaasi ambiyada kale ay dhahayeen ilaahay ka baqa ayuu dhahay weeye alaadaana adaatu carliyaa la yidhaha markaas marka hadda carliga waxa uga cabirahaa la yidhi qalbigooda inuu towxiidka usoo jiido rabaa oo si jilicsan weliba uula hadla weeye maxaa yeele dadka dad caqligaabahay ahayn oo juhaalahay ahay dadku markay dad caqligaaba yihiin oy juhaalo yihiin hadalka laguma adkeeyo si markaasi jilicsan ayaa wax loogu sheegaho loo soo jiidaa innii anigu ayuu dhahay lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun kula soo diray ayaan idiin ahay amiinun oo la aaminay oo risaalada loo aaminay ayaan idiin ahay fattaqullaaha alla ka cabsada ayuu dhahay waa adiicuuna anigani adeeca fattaqullaaha alla ka baqa ayuu dhahay waa adiicuuna anigani adeeca wamaa asalukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaaladan gaarsiinteeda min ajrin ajir idinku weydiisa maayo ambiyada ilaahay mar walba waxa weeye hadalkaas isaga mid waaye sababtoo ah waxa xigmada meesha ku jirtaa waxay tahay wax badanna waanu soo marnay diinta markaasi qaadashadeeda oy naftu ay qaadato waxaa nafta ugu sugan markaasi cusriyaa ugu sugan oo dabeecada basharku waxay ka samaysan tahay inay macaasida ay jeceshahay xoolaha la bixiyana nafta iyaduna sidaas oo kale cusriyaa ugu sugana way kahanaysaa marka laba culays haddii la yskula kulmiyo meesha waxaa ka imaanaya markaasi dhibaataa ka imaanaysa marka walba haddii maaragtaya diinta ay cusri ay tahay oo dabciga ay ku tahay
waxa in bilaash laga dhigaaway oo markaasi ay noqoto waxaan markaasi waxba ilaysa kaga dooneyn wama asaluku in su'aalan maayo alayhi ala tabliigh risaalata ayuu dhahay risaaladan gaarsiinteeda min ajrin ajridin ku weydiisa maayo in ajriya ma ajriya aniga sawowgaygu ma ahan ilaa cala rabbil caalamiin caalamiinta rabbigooda korkooda mooye habadan aanu soo marnay marka sidaan hadda horu soo marnanay haddii rasuulkaasu waxa weeye dadka towxiidka u sheego kow horta towxiidka laga bilaabaya ilaan isaga la-aantiisba wax hadda markaasi soco kara asagaa asaaska weey waxa markaasi waxa weeye nahyiga uu ka bilaabaya waxa markaasi macaasiya oo ay ku sugan yihiin ayuu nahyiga ka bilaabaya markaasu wuxuu dhahay atudrakuuna miya laydinkaga tegayaa fii maa kiihaahuna meeshaan ahaaday oo khayra aaminiina idinkuu aamino horta marka hore waxuu tusinayaa markaasi nicmada ay haystaan nicmadaas markaasi oo ay ku caasiyaan nicmada marka inaan laysu dayhayn hadda ma ahan ummaddaas kaliya ma ahan cid kastoo nicmo haysata ee nicmadaas ilaahay aan ku shukrinaynin waxaa ku soo socda in cuquuba ay ku dhacdo oo waxa weeye nicmadaas loo daydiido oo nicmadii markaasi waxa weeye cuquubadeed ay ku dhacdo markaasu wuxuu yidhi atudrakuuna miyaa laydinkaga tegayaa istifaamul inkaari wa tawbiiq weeye fii maa kiihaahuna meeshaan ahaaday oo khayr ah aaminiina xaal aatiin kuwa aamina oo nicmada tan miyaad isaga dhex noolaanaysaan adinkoo amni isaga haysatiin maxaa yeele amniga ayaa muhiimaho nicmo markii la haysto laakiin amni aana la haysanin nicmadaas waxba faa'iidaha ay leedaha ma jirto noloshu waxa weeye marba haddaysan amni aysan ku jiri ayna haysanin dadka nicmooyinka haysta waxba ku tari mayso oo waxa uu leeyahy ma waxaad u malaynaysaan in adduunyada tan laydinku dhaafaayo idinkoo iska raaxaysanaysiin nicmooyin fara badan ku jira shahawaad isaga dhex jira oo saasna aaminku ah wax kastoo makruuha aaminka ah laydin jaribi maayo miyaa awaamir iyo nawaahi waxaa laydin faray wax laydinka reebo laydin xisaabi miyaa oo ma laydin xisaabaay miyaa oo waxaadan markaasi waxa weeye ee adan malayhayna sow laydinku xisaabi maayo bal waxaa waajib hou leeyahay markaasi inaa waxa weeye adduunyada tan ay idinka tagto weeye adinkana adduunyada aad ka tagtiin oo aad waxa weeye aakhirada ku mashquushiin laakiin haddaasaan ku sii socotaan waxa weeye waxaa idinku imaan doona dhibaato iyo nicmada tan in laydinka qaada ayaa imaahaysa oo nicmada markaasi cuquubadeedii aad la kulantaan waad aragtay oo haddaan gaaladan wax kastoy isku leexiyaan oy adduunye sameeyaan oy wax kasta dhisaan oy wax kasta habeeyaan ayaama ka bacdiba waxa weeye duufaan socota iyo maaragtay yaa zilzaal ayaa ilaahay ku ridaya markaasaa wixii baaba laga dhigaaya saasay ugu jiraan oy hadbaba meel ugu dhacaayaan oy mashaalkaas ugu jiraan ayaa haddana ajashi dhammaanaysaa cadaabka ilaahay baa lagu tuurayaa marka cid kastoo adduunye keligaad siisana saasay noqonaysaa adduunyada waxaa la rabaa in iyadoo lana tabcaayo in hadda aakhiradina ay garab socoto oo aakhirada iyo la hormariyo oo meesha laga fikiraa ugu badan inay aakhirada noqoto marka xayawaanimo weeye in markaasi nicmo iyo shahawaad laysaga jiro isla markaasna aan lagu tashanaynin in waxay maahayaan atudrakuuna miyaa laydinkaga tegaahuu dhahay fii maa kiihaahunaa meeshaan ahaaday aaminiina idinkuu aamina fii jannaatina u dhahay beerayaala dhexooda miyaa laydinkaga tegayaa iyo wa cuyuunin ilaalyaalo iyo wa zuruucin zarciyaalo dalagyaalo iyo wa nakhlin timir nakhligaasoo dalcuhaa maraheedu hadiimun mid jilacsan uu yahay ood iska cunaysaan atudrakuuna miyaa laydinkaga tegayaa fii maa kiihaahunaa meeshaan ahaaday aaminiina xaalaatiin kuwa aamina fii jannaatin beerayaalo basaatiin beero wax kasta ay ka baxayna iska haysteen iyo wa cuyuunin ilaalyaalo beerihii waxa weeye durduradii waraabinaayey iyo markaasi webiyaash iyo kiriyaash lagu waraabinaayey ayuu u sheegayaa iyo wa zuruucin zarciyaalo badar weeye markaasi beerihii ka baxaayo oo dalaggii usoo go'aayo weeye iyo wa nakhlin timir nakhligaasoo dalcuhaa miraheedu hadiimun mid jilacsan uu yahay ladiif oo layina uu yahay oo mire maaragtayaa jilacsanoo timirtaad iska cunaysaan wax kasta laa weeye markaasi watanxituuna ma qoranaysaan ayuu dhaha haddana min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo farihiina adinkoo maaragtayaa kibraaya amase faarihiina markii la yidhaahdo adinkoo markaasi si fiican u yaqaan sancada watanxituuna ma ka qoranaysiin u dhahay min aljibaali buuraha nimankaas waa caadood aheday buur weyn ayay u tegaayaan buurtaas ayaa markaasa waxa weeye ayaa la falayaa oo la qodayaa buurta iyadoo iska taagan
ayaa markaasa waxa weeye guri laga sameysanaya guriyahaasi markaasi waxay gali jireen waqtiga oo markaasi qaboobada qaboowyada ay gali jireen waqtiga kulaylada ay taana dhulkooda iska soo jireen oo markaasi guriye ma aysan gali jireen buurta say markaasi u taagantahay ayaa markaasa la qoraya ha wa tanhituna maqraysan ayu dhahay min aljibali buura xagooda buyuutan guriyo saasay markaasay sameey jireen way oo guriyo waxa weeye lagu noolaanay 300 ila 1000 sano lagu noolaanayo farihiina adinkoo markaasi badriina way markaas adinkoo kibraay naxmada ilaahi ama farihiina xaalatiin maratiya kuwa maratiya xaadiqiina oo si fiican sanacada u yaqaan fundiyaal oo maratiya dad fariya farsamada si fiican u yaqaanay ahaayeen fataqulaa ilaahi ka cabsado dha ilaahi ka cabsado oo allah subhanahu wa ta'ala wuxuu idin faraay fartooma waxa la adin ka reebay ka hara waa diicuuni anigani adeeca waxa idin faraay walaa tudiicuha adeecina amral musrifiina kuwa hadda gudbaaya amarkood ha adeecina walaa tudiicuha adeecina amral musrifiina kuwa hadda gudbaaya amarkood ha adeecina hada marka si gaar ah uu la sii waramaya dadkii shacabka ahay ayaa nimankii madaxda u ahay oo musrifiinta ahay warkoodii dhageysanaya walaa tudiicuha adeecina u dhahay amral musrifiina kuwa hadda gudbaaya amarkood ha adeecina alladiina kuwaaso yufsiduuna fasahaadinaya في الأرض أحرض فسهادينية الذين كواسو يفسدون فسهادينية في الأرض أحرض فسهادينية معاصدك فسهادينية ولا يصلحون أن هجاجينين ضد إلهي أرلدي سفسهادين يوم معاصقها أو أن وح إصلاح السمينين إن لا أضيعه أيو كرهيب يا مروا بمساسي تاقد ولا يفسد ولا يصلحون أرلد أن هجاجينين هذا أنت أسمركو يري محي كده يا فان سيدة هذا مركز هذا أنسو مرين يقوم هود بأ نبي إلهي أي وركي سلهان سيدي وقال اللي هي وحلا مذا إلهي حور سبحانه وتعالى قالوا حي إلى هذين إنما إنك لا يتم إن أنت أدو صالح من المسحرين كو الله السحري آيات كمتا إلهان نين كاغا سيدة أنه الله هذا لاي نين عقل لغا قادة آيات إلى هذين قالوا حي إلى هذين إنما إنك لا يتم إن أنت أدو من المسحرين كو الله السحري آيات كمتا إلى هذين وعي كوضان ددك وحاد كمتا كوضان عقل قودة لغا قالب نقضي وإلهي سبحانه وتعالى aqliga uu ka qaaday kuwaas ayaad maaratayaa ayaad ka mid tahay dhe inama in kale tama hayna anta adigu nal musahariina kuwa la sixray oo aqligooda laga qaalib noqday ayaad ka mid tahay sidaas ay yiraahdeen inama in kale tama hayna anta adigu nal musahariina kuwa la sixray oo aqligooda laga qaalib noqday ayaad ka mid tahay yiraahdeen wixii dhamay u nasiixiinay sidaas ay maaratay ku jawaabeen ha alladina suhiru kaseeran dadka wax badan la sixray حتى غلب على عقلي إلى عقلي وودي لقى قالب نقض ما أنت أذو متي ذي رهدين إلا بشر بشر مويان أو مثلنا أنجا وكلا بشر بني آدم أو أنجا وكلا يتي رهدين ما أنت متي ذي رهدين متي إلا بشر بشر مويان أو مثلنا أنجا وكلا فأتي لك على يرهدين بآية آية لك على إن كنت هداد أهاتي من الصادقين كورنت شيء غير متكم إذا فأتي لك على يرهدين بآية آية لك على إن كنت هداد أهاتي صالح من الصادقين كورنت شيء غير رسالة كورنت شيء dataay aayad markaasi nookeena yiraahdo mucjisa nookeen qaala markaas wuxuu dhahay uu ilaahay nabi saali haadihi midatan naaqatun hal weeye laha waxaana u sugnaday iska leedahay shirbu nasiiba iska leedahay walakum idinkana waxaa idin sugnaday shirbu yoomin maalin nasiibkeeda macluumin oo la ogyahay waa meesha ku jirta buur weyn oo meesha ku tiilay ayay wixiyeen buusha buurtan waxaad nooga soo saartaa hal oo markaasi cushara ah oo wabara ah nooga soo saaray yiraahdeen hal oo waxa weeye markaasi xamligeedu oo 10 bilood uu yahay sayn badana iska leh oo saynta aanu ka gurano nooga soo saaray buurtatan buurti waa markaasa foolatay sida haweentu u foolato kale markaasa hashi sidii eedo ahay ka soo baxday hal aad iyo aad weyn ay ahaydaan ducadiisa ilaahay uu bariyay sidii uu soo baxday markaa موسى الأشعري وحو دهي أنه وحان أركو دهي ونول كاسكو أركي هشاسو ميلا فريستي ميش أي فريستنا وحي له ده لحدن دراع أو إسكوريغة لحدن دون أو إسكوريغة دولان أي مركز أي فريستي لأكا لأوا شيء معجيساه هشي مركي أي وحاوية بورتا أي كصوب بحضي أي وحا أويري هذه مدة ناقة هلوي لها وحينا إسكالات هاي شرب النصيب معناها وحاوية عيل أي كعبي جيران أو يكوّر عباش سجيران حول هذا هشا مركا وحينا غطة هل أو آدي آدو عربادن أو بيها وحبادن عبي سينغط أو أيضا مركاس مالين تأي عبي يددك كان عيل كي إسكول مفلنا مركاسو حو داي هشو مالين أي عيل كعبي سا أذين كنا مالين أي عبي سين لبا أرموض أيو مركاسو فريا نبي الله سالي مدو حاوية لها شرب وي مدى لباد ولا
تلبسوها بسوء وي مرك مالنا ايدو كل ايدا اسكل وي عيلك كل عبيسا ايدن كنا كلد عبيسان وي مالما عبيسا ايدن كنا معلومات عبيسين وي سادن ما هو هشا ادن و عريرينا ايدنا ايسن ايدين عريرين عان هدنا واد اسك عبيسين او هدي عان هدا حتى اسوغو تغان حتى عان هدا ما دمهي كران مركا سو داي لها وحا اسوناداي ليدهي شرب نصيب من الماء وي ولكم ايدن كنا وحا ايدن سوناداي شرب يوم يو نصيب كيس معلوم او لوغيا ايدن كنا مالنتين اياد مركاسا xoolihiina wixina aad ka waraabsanaysaan iyo naftiina hadana waxa uu dhahay walaa tamasuuha ku taabana hashaan bisuun xumaaha ku taabana oo fayaxudaku markaas oo idin qabto cadaabu yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn walaa tamasuuha hasha ku taabana u dhah bisuun xumaaha ku taabana oo fayaxudaku markaas oo idin qabto cadaabu yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn hashaan hadii aad wax xumaana ku taabatiin cadaab xun ayaa idin ku dhacayo ilaa sunnada ilaahay ayaa sidaas oo hadii dad mucjisa ay codsadaan ee loo keeno ay beeniyaan waa la halaagaa laakiin sidii baa dhici doonta ilaahay wuxuu yiri facaqaruha way boqon gooyeen hash facaqaruha way boqon gooyeen ama saway dhun dhabeen u dhah ilaahay subxaanahu wa ta'ala labada way suguteey kartaa af soomaaliga maayela marka hore ayay ina boqonta gooyeen ay hashi markay dhacday ayay markaasay bireeyeen maalinta laadahay heeda maalinta ay bireeyeen sida ilaahay la sheegay ahlu siirada cadaabkiina markaas wuxuu ku dhacay maalin sabti ayuu ku dhacay waa taan ku soo maray jirnay suuratu hudi calaama ayuuna u sameeyay in cadaab uu ku soo degay oo maalinta koobaad wajigiina ayaa booraabay u dhah maalinta labaad wajigiina waa guduudanaya maalinta saddexaad wajigiina waa madoobaa u dhah kabacdina waa leedin cadaabaya allah markaas wuxuu dhahay facaqaruha way boqon gooyeen u dhilay hash faasbaxu dibeedna waxay ahaadeen naadimina kuwa shalay waxay ay sameeyeen oo hashaas mucjisada ay ku sameeyeen waa ay ka shalayeen u dhilay faasbaxu dibeedna waxay ahaadeen u ilaahi naadimina kuwa shalay oo waxa way boqon gooyntaas waa ay ka shalayeen faaqadahum dibeedna waxa qabtay u ilaahi al cadaabu cadaabki loo yabo hay ayaa ku dhacay ilaan cadaabu u sheego fa yaqudakum cadaabu yawmin adimin u dha faaqadahum al cadaabu cadaabka ayaa qabtay u ilaahi subhanahu wa ta'ala markaas la halaagay hasha way gooyeen oo bacli laakiin ayaga kamida ayaa boqon gooyo dira hasha nin la dhihi jiray leeyd qidaar bin salif ninkaas aad dirayaa leeyd nin gaaban ayuu ahaayaa nin gaaban oo indha cagaaran u ahaayaa leeyd ninkaas wuxuuna ahay markaas walaa tusina u ahay nin wacal ayuu ahay sida wacladu waxay u badan yihiin waxa khayrka iyo waxa diiniga ilaahiyaadka waxaas inay kasoo horjeedaan sababtoo ah waxa weeye mani khabiisahay kasoo jeedaan marka waxa weeye waa aadi aaday diinta uga soo horjeedaan marka hasha saas ayuu u dilayo faysha ayuu gooya markii dambana waxay dhacdana waa bireeyey imaamu sadiya waxa uu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi saalixu u waxyooday qoonkaaga hasha way boqon gooyi doonaan markaasuu asaguna u sheegay markaasi waxay yidhaahdeen hashan waad boqon gooyin doytiino dha markaasi ma samayhayn arrintaas markaasuu nabi saalixu u dhahay bishan ayaa waxaa dhala doona u dhahay wiil oo markaas hashaas dilaaya halaagiinuna asaga gacantiisa u ahaanaya markaasay waxay dhaheen wiil kasta oo la dhala bishan waanu dilaynaa sagaalnimo ayaga kamida ayaa markaasa waxa weeye bishi ayay wiil u dhasheenaa leyd sagaalkii markaasi waxa weeye maaragtaya wiilashoodii gowracenaa leyd marka markaas isla markaas haddana waxa weeye mid oo tobanaad ayaa wiil u dhashaaliyay gowracaa la yidhi markaas waa diidaaliyay ninkaa marka waxa uu ahay baa la yidhi nin ma dhalaahu ahay wiilkiis wax loo dhalin ayuu ahay la yidhi oo diida wiilkiisa inuu gowraco marka ninka tobanaad wiilkiisa waxa uu ahay nin asraqa oo indha cagaaran oo axmarah u ahay marka si degdega ayuu ku korayaa la yidhi wax oo dee balaaya wada weeye markaasaa waxaa la sheegay sagaalkii wiilashooda gowracay markay ninkaas soo arkaan oo wiilkiisan koraayay arkaan waxay dhihi jireen annagana haddii wiilashayn noolaalahayn oo wiilashayn aan daysalahayn sidaan oo kale noo ahaalahayeen marka sagaalkii nimo wiilashooda gowracay ayaa nabiyullaahi nuux ay u caroodeen maxaa yeela waxay ugu carohayaan dilka wiilashooda markaas ay dileen ayuu sabab ugu ahay wixii uu sheegay markaasay waxa weeye waxay sameeyeen makri iyo dhagar ay sameeyeen dhaar waxay isugu mareen inay nabiyullaahi nuux ay dilaan iyo dadkiisa waxaan ugu tegi doonaa haddii alayra suuraddan soo socoto markaasay waxaan iska dhigaynaa dad safar aadaaya ayaan iska dhigdhigaynaa meel buura ayaan gelaynaa habeenkii markii la gaaran ka soo baxaynaa saalix masjidka markuu ka soo bixi tago ayaan markaas halkaasaan u gelaynaa meeshaasaana ku dilaynaa markaasaan waxaan dhehe meesha idnaa muhlaka ahlii wa inaa la saadiquuna suuraddan suuratu namli oo soo socota haddii alayra aan ugu tegi doonaa dadkuna way noo rumaynaan maxaa yeele dad safar lagu ogaayaan ahay annaga nabi saalix isagana waxaa jirtay magaalada ma ku hurdi jirnaa leyd masjidka u seexa jira waagu markuu baryo ayuu dadka ahalkiisa u tegi jiraa la yidhi oo waani jiraa la yidhi marka godkii markay galeen oy damceenaa la yidhi inay soo baxaan
ايا بورت اي غلينا كسو دنت يا لي الا ان من دغر نبي الله ودي اهي الله وا تو ولا يقول مكرو سيو الى باهلي مكر كسو سي اهلكي سو كوليغسانيا دبر قباياش الله با ديليا مركاسا واه وهي هلكي باي كدنتين دد ايا مركا ميشي اركاي او ددكاس مركاسي ميشي مارتيا غارك مركو كدماي مركاسي ميشي مراي مركاسي واه وهي قريدي باي كو قايليين او وهي را ورنمنا ميشان غد كول دمي مركا ادغو ما حاوي مركاسي ارنتي مركا قريدي باي كو قايليين او وهي را يا عباد الله اما رضي صالح أنه أمر بقتل أولادهم حتى قتلهم ولبا وركي سيوحوا مايان وهي راذين نوح وحاوية لمن كان ويلشود وحان إلى نبي صالح ويلشود يودلي هلا سوى كوفل ناوي سميها إلى وهدنا أيجي أودلو ضدك مركز قريدة جوغي أيا مركز وحيكو صار الهش إلى الدلان مركز وحال لو أديك سذا مركز أو هرمري نينك وعلك هيا هرمري أو مركز هش نبي صالح أسقى أيا الدلي وح مركز أو لو داي أو كرة يا بشاي داني مضاس هذا إلى مركز وحوله سبحانه وتعالى فأصبحوا دي وحي هذه النادي منك وكشلاية أخر جيد ويكشلايين فأخذهم محاقب طولة يقلي العذاب عذابك يا قبطي مرقى ساوى وي ويها لا سمين إن في ذلك كاصل الصوشي يقول له يقلي لآية آية أيا قصغا وما كان معهن أكثرهم بضن كوضو ممن أكورهم يمئسنهن وإن ربك ربك قال له هو العزيز أليه غالب وإلهي الرحيم عليه نحر يسوي عشر كين انت سوك يقول سبحانه وتعالى علم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.